Somali Magazine ayaa soo bandhigtay 400 qof ee ugu saameynta badan Soomaalida sanadkii tagay 2020 iyo shaqsiga sanadka in ka badan nus milyan qof oo ku codeeyay website ka Somali Magazine ayaa waxay doorteen 400 qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya iyadoo sidoo kale shaqsiga sanadka uu doortay ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre dhinaca siyaasadda sida ay baahisay Somali Magazine waxa liiskan ku soo baxay siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha mudaxileedka soo dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan Sheekh Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre dhinaca culimada waxa liiskan ku soo baxay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo culimoodiin kale Ridwaan Xaaji Yuusuf oo ah agaasimaha Somali Magazine ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo sharaxay liiskan ay soo bandhigeen sidoo kalena waxa uu mahadceliyay bulshadii codeysay waxaan ummad Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa maanta Somali Magazine inay soo saartay sanadkii 200 qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shaqsiga sanadka Somali Magazine waa majalad caalami ah soo saarta sanad kasta 400 qof ee ugu saameynta badan Soomaalida isla markaana ah majalad soo saarta bille oo monthly magazine waxaan ummad dadka ku guuleystay liiskan sanadkan ugu hambalyeynayna dadaalka wanaagsan ee ka gaareen anagana waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqonay qoladii dhiirigelin lahayd qof walba mudan isla markaana saameyn wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ku dhaxayshay midda labaad waxaan u mahadcelinaynaa dhamaan bulshada Soomaaliyeed ee meel walba dunida kaga joogta ee u soo codeeyeen ayagoo isticmaalaya baraha bulshada iyo website-keena dadku dhawaad nus milyan dad gaaraya sanadkan 2020 ka soo codeeyay boqol qofood sanadkan ku soo baxday liiskan waa u hambalyeyna waa sanadkii labaad oo ay majalada caalamiga ah ee Somali Magazine ay soo bandhigayso 400 qof ee ugu saameynta badan Soomaaliya Nasteex Abdul Qadir Xasan Radio TV ga dalsan Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet